gaarigaas qarax inuu qarax lagu soo xiray iyo wax bambal lagu tuuro ma naqaan laakiin gaariga qarax ka bilowday saaki arurti ayaa dab xoog leh waxa uu ka kacay qayb ka mid ah suuq bacaad oo ka mid ah suuqyada waaweyn ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda wadanka Soomaaliya dabka halkan ka kacay waxa uu baabiyay goob shidaal iyo sidoo kale makiinad lagu sameeyay ama shidaysay ee xabsoodada iyo goobo kale oo ganacsi oo halkan ku yilay waxa gabi ahaanba bas beelay gaari nooca xamuulka qaada oo la tilmaamay in uu ku raraa shidaal kaasi oo la sheegay in dabka uu ka soo bilowday ciidamada amaanka ayaa goobta soo gaaray dabdamiska kuwa gulmadka degdega ah goobta ay soo gaareen dabdamiska gobolka iyo sidoo kale dabdamiska shirkadda isgaarsiinta hormuud ayaa halkan soo gaaray kuwaasi oo ku guuleystay in ay baqtiijiyaan dabkan si uusan ugu faafin qaybaha kale ee suuqa qaar ka mid ah dadkii waxyeelada hantiyadeed ay ka soo gaartay halkan ayaa waxa ay ka warameen ama shabeelo uga warameen dabka halkan ka kacay iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay inta ay ka ogyihiin meeshaan suuqan ganacsatadaana ka mid ahay dabka saakay gaarigaas qarax inuu qarax lagu soo xiray iyo wax bambal lagu tuuro ma naqaan laakiin gaariga qarax ka bilowday baabuurka oo raray shidaal oo waday shidaalkii qarxay shidaalka doo qarxay baabuurka buur oo dhahay wuxuu qabsay booyada shidaal oo hadana ganacsi baqaar meesha ka furay xabad soodada oo qabsay meesha anagana qasaara gadaal oo naga soo gaaray meesha timo jare iyo miisas qudaareed iyo badarro dad ganacsi ah meesha u joogna saac ka bacdi oo yimid saac ka bacdi oo gurmadka yimiday dabkane adiga muddo inta gurmadka joogaba muddo saacad iyo bar ka badan waa socday marka dabka bisiinka bar loo damiyay la waayay laakiin alxamdu shukr rabbil caalamiin hadda ilaah baa dabiyay wixii hadda naf naf ma arkin waaga qasaara nafeed maanan arag hanti la lama roga goobta igu furay kulli oo guriga joog markuu qarax dhacay lugta ku soo kacay kabacdi waa la isaba waxaa la yidhi meesha dabka kacay waa imid kabacdi waa meesha ibrahim baan imid wallaahi khaasatan adiga hadda qiyaaso waa labaatan ay ahayn labaatimiyo oo ganacsi oo shidaalka nagu daray meesha badara ku gubtay dadka iska xoogmaal ah wax dhan gaariga marka hore bay ka bilaabataan lagu yiri goob joog meel laakiin gaariga ka bilaabataan lagu yiri gaariga wala gaari oo iska meel iska baaki maaha wala wax saaray lama sheegi karo gaariga wala gaari oo iska meel iska baaki maaha wala wax saaray lama sheegi karo aniga timajara ay u gubtay aniga marka meesha madal xabka ma baayo qubas beelay qadar bay inaad ilaahay ku qanaacsanahay shalay ilaahay si maanta ilaahay siina zikri ahmed muuse tv ga shabeelle muqdisho بلند على القائم الثاني على طريقة فان باستن وهذه جول هذه اختيرة وهذه جول دياغو كوستا هل هي لعنة سلفادور شيء كبير شيء كبير السلسال halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka haddana goolkulaadka cayaartoyga Cabdulhani baa isu diyaarinaya oo la laagay fursada ee goolkala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami